shirkan jiraayday sida wada jirka ugu qabteen gudaha xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ay hareer taagan yihiin masuuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ay dirirta colaadeed ku dhexmartay deegaanka hoos yimaada gobolka Sool iyagoona sidoo kale xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay kaalinteeda ka qaadato damiinta colaadaasi u dhaxaysa labada beelood nabadeed uga diro beelaha ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ee dhibaatada weyn kala gaadhay marka ugu horeysa waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryaynaa dadkii dhintay inuu aan la naxariisto waxay dhaawacana Ilaahay uu caafimaad degdeg siiyo labada beelood ee walaalaha ah oo dagaalkoodu soo noqnoqday muddo waxaan u dirayna xisbiga u diraya baaq nabadeed oo aan u leenahay colaadda hal la joojiyo waa la ogyahay dagaalkani wuxuu bilaabmay xilli hore 2004 ku siman waa soo noqnoqday muddo dhowr iyo 10 sannadood ah waa la isu yimi hawl badan baa laga galay waa laga heshiiyey muddadii koobnayd ee colaadda laga nastay dhulka deegaankaas iyo dadka deganba waxaa martay nacaw caafimaad oo weyn baa martay dadka intii dhimatay soo noqonmayso inta nool in loo taliyo waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa runtii aan soo jeedinayaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool gaar ahaan magaalada Lascaanood iyo culimada oo arrinta gurmo degdeg ka galay aad iyo aad baan ugu amaanayaa waxaan leeyahay halka xukuumaddu farba ku gudan maamulka kulmiye ee kala dambeeyay shalabay ceelaf weyn ahayd oo inta gooray soo noqotay inoo ognahay maanta haddee taa koonfur maxaan ku dhahdaa Lascaanood laga hadlayaa oo yana intay soo noqnoqotay aynu ka hadlaynaa waxaan qabaa halkaa waa dhaliil maamulku runtii uu leeyahay baan u arkaa waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya oo isla yaab oo isla xishooda oo waxaan awoodaan oo maalo walba soo noqnoqonaya tawana wax qaadataan wax garad baa leedihiin garaadaa leedihiin xaaladdu meel xun bay maraysaa way soo noqnoqotay arrintani waxa weeye xukuumaddu waa in ay gaadhaa go'aan degdeg oo aanay ka iman afar cusho kaga iman in colaadda la joojiyo dagaalka la joojiyo xabadda la joojiyo nabadayn aan wax shuruudihii ku xidhnayn la hirgeliyo si loo badbaadiyo inta hadhay loona abuuro jawi nabadeed oo lagu soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii iyo deganaashihii madina waa la qabaa odayaashu sida yidhaahdeen oo dagaalkaas soo noqnoqday ee 10 sano ka badan soo noqnoqonayay waa dhaliil marka kaana waxaan leeyahay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan nagu soo noqon waan mahadnaqaraa waa la qabaa odayaasha iyo garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ee gurmadkii koowaad sameeyay nabadu waxay u baahan tahay in la adkeeyo in la xiro waxaan adkeyn karaa nabadda qarannimada adkeyn karta doorka xukuumadda leh waxaa loo baahan yahay door adag oo lagu nabadaynayo in xukuumaddu ay ka qaadato oo cid kasta oo nabadda wax u dhimaysa tallaabo adag laga qaado dhinacu doona baa ka soo jeedo waxaa qabaa ma ragliin ma garaadaliin ma culimaliin marka arrintaasi waxay u baahan tahay in degdeg loo dhameeyo imakaynu ka soo baxnay ceelif weyn oo waqti badan inaga qaaday nabadeynteedu marka meel kale inay nagu furanto waxay ahayd runtii waxaan la filayn war naxdin badan buu ahaa war xanuun badan buu ahaa waxaa ku soo gudanaynaya mar labaad baaq